بسم الله الرحمن الرحيم مقعيد وحسين ويتان حل البنك اللي قصو دورت مانيرا إيست مانيرا تاون وحان اسكوغي ما نمانتا أنغو إه حل البنين تا اللي قصو دورتي نود إستان أو إلا إيو سنة تاق ومن ريب دمان إلا صدن غارين وحان اسكو ورئيسان نبكا كجر مانتا نود إستان جدغو أو كجر راشين لانتا كجر تا داتكا كجر داتك بركعة وحبضنا كهلاني arintu waxaan isku afgaranay inaan international media aan sameeyna arintii iid ahaydna maanta waan isku imaadnay waxaan go'aan ku gaarnay in aan dawladda ka codsano aanna ku adkeyna inay ku dhawaaqdo arinta hadda maanta taagan arin masiiba qaranna arin national disaster ah marka wadanka qilqil uu gala oo arimaha ay adkaadaan ama daad han noqdo ama abaar oo maarti raagti han noqoto waddanka waxaa lagu dhawaaqaa sharciyan national disaster ama masiibo qaran waxay keenaysa oo ay faa'iido keenay adduweynaha dhamaala ayaa soo gurmanaya diyaaradaha weyn oo 30 tan 40 tan qaadaya oo raashinka daadi ayadoo deginay diyaarada raashin daadini diyaaradahaasna waxaa laga helaa UN agencies sida WFP amal marka dawladda waxaan rabnaa inay arintan serious u qaadato arintan inay culays ay u qaadato oo arintan masiibo qaran ay ku dhawaaqdo sida noogolo soo gargaar hadda maanta la joogo noodistan badana way kala go'on tahay anaga horeya noolo gacan bidixay 63 sano oo Kenya maanta ay xornimada ay leedahay wad jidadka ay nima hagaagsana laamiyalka ay nima hagaagsana arintaasna waa arin runtii noogolo tare galay waa arin waqti badan aan ka qaylinay laakiin arin aan qaadan doono ma aha hadda wixii ka dambeeya marka waxaan leenahay maadaama hadda maanta jid aan laba beri saddex beri aan lagu sameyn karin waxaan leenahay dadkii horta noloshoodii hal la gargaara ilaahay baa wax gargaara laakiin waxaan rabnaa in dawladda ay dadaasho in adduweynaha international communities loo qayliyo in diyaaradaha waaweyn oo maarta noocaas camal ah ay raashinka daadiyaan oo magaalayaalka ay ku daadiyaan raashinka dhammaanta anaga wuxuu nooga iman jiray soomaaliya waa ka iman jiray ethiopia waa ka iman jiray kenya waa ka tagi jiray saddexdaba waa xidhan yihiin soomaaliya xaggeed mar horeba waqti dhuba dawlad maay lahayn way xidhan yihiin jidadkeeda ethiopia si camal way xidhan yihiin kenya haddii way xirantay marka waad garan kartaa marka dadkii raashimihii way dhammaadeen tukaamihii waa la xiray marka wax soo kala socda ma jiraan halkii baag oo sokorta haya 10,000 dhaaf haddii hataa la helo marka waxaan rabnaa in nala soo gaara inay dawladda sid ugu degdeg badan ay dadkii ay budget u sameeyso oo El Nino loogu tirgalay wax kasta oo la sameyn lahay ama development kale ah in la joojiyo oo dadka noloshooda la badbaadiyo loo baahan yahay waqtiga camal marka arintan aan isku afgaranay anaga hadii dawladda ay ku dhawaaqayna rad 30 MB waa ku dhawaaqnay anaga waa ku dhawaaqnay adduweynahan waa ugu dhawaaqnay in masiibo qaran ay jirta oo nala soo gaara magaalayaalka qaarkood anaga sida magaalada hadda wajeer waad aragtay dhul badan la tusay ceel waa qawaad aragtay karib 3 week 4 week meel dariiqa liidaasa camal dadka meelii way kasoo guureen meel kasta oo aan hadda kursigeeyd hubiga u dhawaay dhammaan waa laga soo cararay meel barwaaqo liidaada masquulihii waa dumeen dadka guriyooda way ka kala carareen marka waxaan rabnaa dadka in la soo gaara in maartay arintan maartay dadka sida IDPs camal loo tiritigareey oo meelaha yarataag camal la geeyay oo heemadihii la geeyin jiray la geeyay raashinkii loo geeyay cash transfers la sii dadka masquulahoodii wixii loo dhisa arrimahaas ayaan dawladda ku codsanaynaa waan isku afgaranay anaga dhamaantood dhamaantayn hal luuqad ayaa ku wada hadalnay waana go'aan waa ka gaarnay waana ka hadalnay jawaabtaan isugu haynaa insha Allah.